maxamuud cali siciid gumbe oo u sharaxna musharaxnimada aqalka sare ee dalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arintaasi uu ka noqday jaamac dabaraani ayaa nooga soo diray magaalada garoowe maxamuud siciid cali gumbe oo ka mid ahaa liiskii xukuumadda puntland ay soo gudbisa ee ku tartamaya inay aqalka sare buntla u matelaan ayaa shir jaraa'id oo halkan ku qabtay goordhawayto waxa wariyyaasha u sheegay inuu ka tanaasulo inuu kasii qayb ahaado xubnaha u sharaxan inay ku tartamaan inay buntlu matelaan aqalka areujeeddada war saxaafadeedkan saaka waxa weyaan ka tanaasulid tartanka aqalka sare inta aanan u gelin in tanaasulkayga waxaan rabaa inaan ka hormariyo xigasho aan xiganayo Ab abwaan cabdulqaadir cabdi shube tix hadda ka hor uu tiriyey qabka damaca qoodada rajada qirayaraantiisa Qo qushubmaca bukaanka iyo xigtada kalaqatowgeeda qowlkan lilaahiga ahayn qayla dherarkiisa qardoofada muraadkeedu yahay yaan waxba qabsoomin aaxaajada ninkii qumin lahaa laga qalaynayo intaas oo hal oo aan aban qaadan kari maayo buu yidhi abwaanku haddaba anigoo ah maxamuud cali saciid oo ka mid ahaa tartamayaasha aqalka sare waxa aan halkaan ku caddaynayaa saaka in aan ka tanaasulay tartankaa isaga ah oo ka baaqsaday sababtuna waxaa weeye shir aannu xalay eereerka anugu aannu ka tirsannahay aannu ku yeelannay magaalada garoowe oo ay igaga codsadeen in aan ka tanaasulo tartanka isaga ah gumbe waxaau warayyaasha u sheegay in uu go'aankan qaatay kadib markii uu tashi la qaatay beeshiisa waana aan weydiiyey haddii a arintani la xidhiirto in u quudaraynayay inay beeshiisa keliya hal xubin ku tartanto iyo in ale ababta ugu weynna waxa wey oo aanu u talaasunnay qaybtaliiska aanu kaga jirno oo ah qayb aanan anagu shaqa ku lahaynia loo qaabeeyey dadka kale oo tartan ku jira waxaanu filaynay in qaybta aanu kaga jirno ay noqoto mid annagu aanu gaar u leenahay oo reerku uu iska leeyahay ee waxaa la isku daray waxa loo yaqaano dad kala gadisan oo kala qabaa'ilah taasaa sababta ugu weynahayd guul iyo horumar ayaan waxaan u rajaynaya puntland waxaan leeyahay isbadalkan ayaan laga quusan محمود علي سعيد قوم بوحو كبير ان ان حبنو او سياسيين او كل واقعي إن كتنا سلين إن كتر تمان إن متلاد دا أقل كسرة بنتلان كواسيه أو دمان توت مركي هلا ينبه إن لا تشتين بيله هذا كديبنا إجوان كقاتن وأجمع دبران وكسر هلا يسوع مالي كابل تيفي في